dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم أرضي دمان ومركلة يعشر ذي نتحناها أي نكون دي نترني هبك أونلاين كا عشر كارين أرضي وعشر كي لحية طبنات أي شابتر كأفراد شابتر فور وحن كوضع شابتر فايف من مشيدا وحن نغندونا شابتر فايف عشر كي شرية طبنات عشركن عشركي كهري أين أرضي سو دجاني أو سو بلوني chapter 5 أو أين نري عشرك وهرية chapter كان أما جودهان chapter كبو حكها ليا حق أورورين سيا حق لا أوروريا وحقهري أين أرضي سو دجاني تيبلس أن تيلمك وليس لعشركي أين كشرنا ما دام هو عشركن عشر بلاري هاي تيبلس أن تيلمك أرضي مركا أين دجانينو لابا قيبات أيه نو كلا سعر دانا وحيابها حكته دلورن يو إلينسي لابد أسوأ حي كلا نقد دانا إن وحن حكته دلورن يأيهين نمبرز أطير أهان أيو قريهين سيدا إكسامل كأنه سوق عدني مالين تهوره age of students ages of students أرديد الدادو دو كلا مركل دونيو وان نمبر سنتو دو كلا مركل دونيو وان نمبر عد بحين مركل دونيو وان نمبر قيب طلبات اي نمان تدقان دونو اي حقورون تلقو سمين اي وحويان وحي او قرالة وحي اللي قسين اي او قرالة وقسين اي سيدا تسالها مان تي نوغو ترتا او كلا وحي اللي ارضي باو داد اكتي دا ايو فرستي كدب نو حاو ايغي قواردي دا ميشا مريا كل با كسو مرا ايو قوري اي وحي ايغي مركا وطادا ساعات بو فريي كبا سوقا دو ساعات دا انتي كاري وطادا سو مرتي marka gawaadhida number ma aha waa magacyo wuxuu oranayaa bus land cruiser haajiyad nalaab salaale maxamed gaariyaasha waweyn xamuulka dukhan kolba gaari nooca ayaa deewada soomaaliya gaari walba uu qoranayaa marka waxa uu qorayaa ee table-ka u galaya ama list-ka u galaya ardayay waa qoraal halka kiimaan hore aan dhiganay oo aha numbers oo wax lagu dhisanayo 20 arday baa daadooda la weydiyo ardii waliba daadiisa ku sheegay marka waxaan lagu sheegayaa ad qoreysay marka waxay haayaan tirooyin sida tirooyinka looga shaqeeyay example-koodii hore ayaa aynu ku dhiganay kan maanta hadda waxaan ku dhigan doonaa isku soo wada duubo hadii xogta lagu siiyo ay tahay qoraal sideeba lagu bedelaa tele ama tables and telemark okay way waxa lagu dhaartay tables counted different kinds of vehicles that passed along the road near the school. The record is the following. waxaan lagu arday ayaa waxa ay tirinayeen noocyada kala duwan ee gaadiidka ee soo maray wadada iskuulka u dhow kadibna liiska ay soo qoreen sidan ayuu noqday car bus lorry car lorry bicycle bus van lorry bus taxi lorry bus lorry pickup bus bicycle car bus bicycle car lorry bus car bus bicycle taxi lorry car bicycle bus lorry bus taxi pickup car intaas ayay noqdeen arday markii ay tiriyeen wixii soo baxay insha Allah arday halkaana qalad baa ku jira oo idin hagaajin f a n ayay noqonaysaa faan afta khalad ayay ku noqonaysaa waayay inta arday markii ay tiriyeen su'aalahan baa la niga weydiiyay hadaba
halinoguri. Draw the table. Draw the table with tally marks. Table ki an man taro kala samay ne samay yo. Bil tally mark iya frequency ge bo samay. So asha lebadin ni diyo hawayan. How many buses were recorded? Imisa artayay bus ay qoreen oo ay record gareeyeen. Busaska meesha soo maray imisa ahaaye? Which kind of vehicles was seen only 8 times? Gawaadida ay arkeen kee kamida ayaaba 8 jeer la arkay. Waa yahay. Ta ku xigta. Which kind of vehicles have the bubbles seen the least? Gawaadida ay arkeen keeba tira ahaan ugu yara oo in yar arkeen. Waa yahay. What is the difference between the tally marks shown the least and the most number of vehicles? Intana waxay noo sheegaysaa ardayay gawaadhida ay arkeen gawaadhida ugu tiraha badan leh iyo kuwa ugu tirada yar leh imisa gaadhi bay is dheeraayeen. Waaye inta baanu ka shaqayno. Waaye si aynu uga shaqayno haddaba ardayay stepka koowaad waa in aynu samaysanaa tablekeenii. Tablekii ayaanu samaynaynaa. Waaye. Tablekeenna sida caadiga ahayd maalinta hore oo kale waxaanu u kala qaybin doonaa 3 qaybood. Way qaybta ugu horeysa waxaynu ku qori doonaa ardayay tablekeena layna siiyey waxa layna siiyey ardaydani maxay tirinayeen waxay tirinayaan different kinds of maxay vehicles marka wuxuu noqon doonaa ciwaankeena ugu horeeya vehicles way aynu fiu soo gaabsanaba isaynu daqaynay okay vehicles een halkana waxay noo galay mar walba tele sidii ki hore kale halkana waxay noo galay mar walba isna frequency oo noof soo qaadanayne way inta marka aanu dhameyno hoosta inoo calaamadeey waxay waanideeyne way qodobka labaad ee ku xiga ardayay ee aanu maalintii hore dhiganay wuxuu ahaa inaynu halkan ku qorno wixyaabihii la nisiiyay oo dhan marka markii hore tirooyin ay ahaayeen imika waxaynu qoreynaa waa weerise see loo kala soo dhaxbaxaya waxaynu samayn doonaa mid kasta xabad baynu ka soo qaadan doonaa okay car xabada ugu horeysa aanu ku soo qaadan waaye okay car timur baynu ka soo qaadanayna halkeenii nagu cali car halkan inoogu qor waaye ta ku xiga waxa weeyaan bas mid baan ka soo qaadanaynaa loorina mid baan ka soo qaadanay macnaha way soo noqnoqonayaan mid walba hal mar unqon waa yahay bas iyo loori okay aynu ku noqonno okay kaar waynu haysanaa aynu nagu soo celin loori waynu haysanaa okay bicycle aanu soo qaadanay okay aynu ka socono waa yahay bas waynu haysanaa faan aynu soo qaadanaa okay waa yahay waxay noo hadhay pickup inaan soo qaadano okay loori waynu haysanaa bas waynu haysanaa bas loori taxi baynu haday taxi isna aynu soo qaadanay okay aynu saa usii jeen kareyna taxi
بس وين عسنا لوري بس لوري كار بايسكال بس كار بايسكال بس كار بس بايسكال تاكسي تاكسي لوري كار بايسكال بس بس لوري بس تاكسي بيك اب كار اوكي نوعيه الجواديده اي نو ارغني انت سيارتي هاي وحي كلا هاي كار واي وحي كلا هاي waxay kala hayaan car bus lorry bicycle van pickup iyo taxi sideebaanu arday hadaba uga shaqeynaynaa wixii intaa ka dambeeya wixii intaa ka dambeeya waxa ay la mid tahay sida aynu maalinta hore kala uga shaqeynaynaa mid walba waxaanu tirineynaa inta jeer ee uu ku jiro koogu horeeyo maxay waa car car bin soo tirineynaa inta jeer uu ku jiro aynu ku noqono table keenay waay car imsa jeer buu ku jiraa waxa ku jira koog number 1 2 way hey 1 2 line kan isagana ka baad kuma jiro line ka saddexaad ka baad waa kan 3 3 4 way hey line ka afraad ka baad 5 5 6 7 way 7 7 ay ku jira aan iska jeegareen number 2 sidan line kan u jeegareen 1 2 3 hagan kuma jiro hagan xabuta ku jirta 4 5 linka kuma jiro linka ku xiga xabuta ku jirta 6 linka ku xigana xabuta ku jirta 7 linka ku xigana waxba kuma jiraan waa 7 number 7 arday seenu 7 qor jirne waxaan idin marka koobaad shan bad qoraysaa shanta seen loo qoraa afar line qor 1 2 3 4 linka shanaadna dhexda ka mari waxaan soo baxay waa 5 intaas seenu 7 uga dhigno laba midba noo dhigayna frequency gaarina waxaan qori doonaa 7 caadiya way ka ku xiga sorry ilaa iyo baski weyn gaarsiinay aanu ka yareyno way ay isagu inta sara ayuu ku leeyahay 7 saacad baan ku qorinaa 1 2 3 4 5 6 7 7 kan aan ku qor waka baski isagana aan soo tirino way baski waa 1 2 3 4 5 6 7 7 7 8 9 10 11 12 and ku celino 1 2 3 4 5 linka kuma jiro 6 7 8 9 10 11 way hay 1 dhinaca xabad baa ku jirta 1 line ka ay ka ku xiga waxa ku jira 2 waxa isku noqonayaan 3 ka ku xiga waxa ku jira xabad waxa isku noqonayaan 4 ka ku xiga waxa ku jira 2 waxa isku noqonayaan 6 waxa ku jira 3 baan jeedaa waa 7 kan waxba kuma jiraan ka ku xiga waxa ku jirta xabad waa 8 ka ku xiga waxa ku jira 2 waa 10 ka ugu dambeeyayna waxa ku jira 2 waa 12 7 arday hadaba 12 ku qoreyna shashan baan isla qoreyna way 1 2 3 4 5 intaas waa shan 1 2 3 4 5 intaas waa shan shashan ugu waa imsa waa 10 labadan mudna ku dar waa imsa waa 12 kadib sana wuxuu noqon doonaa 12 okay lowriga aynu ku xigsiino imsa jeer ayuu lowri ku jiraa laakiin ugu horeeya kuma jiro ka labaad xabad waa ku jirtaa ka saddexaad waxa ku jira laba xabadoon waa 2 xagan kuma jiro 3 4 5 6 7 8 isna 8 jeer buu ku jiraa way okay 8 isna uu qoreynaa 1 2 3 4 5 6 7 8 kadibna arkana 8 inuu ku qor waxa ku xiga bicycle isna aanu tirino way hay leenka koobad kuma jiro ka labaad xabada ku jirtaa 1 2 3 4 5 6 lix jeer buu isna ku jiraa way aynu lixda ba tirino 1 2 3 4 5 6 kadibna 6 halkaan aynu ku qorno ka ku xiga waa fan iyadu waxay ku jirtaa halka amaro kaliyaad way hay iyana aynu qorno 1 key waa hal mar way halkan nawoon umbay noqonaysa pick up sina aynu tirino pickup ka waa imsa waa koob
laba leenkan kuma jiro ka kuma jiro ka kuma jiro way ay kan kuma jiro kan kuma jiro kan kuma jiro annu ku cabina way wa 1 ya 2 hagan kuma hayno kuma hayno ku xiga ku xiga kuma hayno ku xiga kuma hayno ku xiga kuma hayno wa laban sawna way ay labada yana sidee loo qoraya wa 1 ya 2 halkana waxa ku qori doonta 2 aadiya okay taxi guy no haray aan soo tirna taxi ga ku jira leenka koobaad u dhamaaday ka labaad u dhamaaday ka saddexaad waa kan 1 way 2 3 4 sina waa 4 taa jira way sina waa 4 4 sidee loo qoraya 1 2 3 4 4 halkan ka boqo way way arday markii aanu ka shaqeynay table-keenna ino soo baxay kaas ayuu noqonaya step-ka koobaad waxa sameysa table-ka sameeyso ciwaanka ugu horeeyay waxaad ku qoreysa waxan lagu weydiyay oo noqonaya ma ka fihay kaliski gaadiidki marka fihay kaliska aad ku qarto mid walba hoos rigi intii fihay kaliska ahaa adoo mid kasta xabad ka soo qaadanaya ka labaad mar walba table bayna oolisa ka saddexaadna mar walba frequency ayaa ayna ooli doona insha Allah kadibna markaad mid walba magaciisa qorto mid walba tiri inta jeer ku jiro oo si aan imi ka u tirin oo kala u tiri kadibna frequency-ga soo qor way inta aan markaan dhameynay aan ka jawaabno su'aalaha su'aasha kuwaad ee waxaan lagu weydiyay draw a table waxaan ka shaqeynayaa way su'aasha labaad waxaan lagu wariyay how many buses were recorded basasku imsa ayay hayeen imsa bas ayay hayeen oo kuwan basaska imsa ay hayeen way bidaa ka bilaabayna basasku imsa ay hayeen 12 bay hayeen waa kan hagaan baan ku qoreynaa 12 buses way su'aasha sida waxa la igu ardayay which kind of vehicles was seen only 8 times keeba sidii jeer la arkay keeba sidii jeer la arkay halkan sanu nugeeg keeba sidii jeer la arkay waxa la arkay sidii jeer lorry way sidii yana waxa noqonaysa lorry way bida waxay noqon doontaa 2000 buses okay su'aasha diida arday waxa la weydiiyay which kind of vehicles have the people seen the least gawaadhida ay arkeen ka aan in badan la arag inta ugu yar la arkay keebuha waa kan way magacaadi maxaa la oranayaa markaa faan okay su'aasha iida ee ugu dambeysa ardayay waxaa la weydiiyay what is the difference between the telemarks shown the least and the most number of vehicles way gawaadhida ugu badnaa inoo aragnay kuwebay hayeen halkan uu inta ugu badan ka eeg waxay hayeen 12-ka oo waa buses kuwii ugu yaraana faan iska hayaan waa waan maxay isdheeraa intay leegaba isdheeraayaan waxaan odhanaynaa markaa ka ugu badan wuxuu ahaa 12 laga jaray kii ugu yaraa oo ahaa isna mid kadibna waxay isdheeraayeen 12 gaadhi waayahay casharkeenna maanta tusaaluhu waa intaa maalintii horena ardayga lails maynu dirin oo casharka inuu sii socday lailska insha allah adiga lagaa rabo maanta waxay noqon doonaan 2 cashar oo isla socda leeliyadoodii waayahay waxaad ka soo shaqayn doontaa exerciska xabadda koowaad waayahay adigoo su'aalahana ka jawaabaya table-kiina u sameynaya process-kii aynu raaci jirna oo dhan wada raacaya waxaad kalood ka soo shaqayn doontaa su'aasha saddexaad oo iyana u dhiganta tiimka aynu ka shaqaynaynay qoraalka oo kale way arday walaba insha allah markaa waxaad samayn doontaa qodobada aynu sheegnay raac sidii u kala horeeyeen u raac 2 cashar ee isla wada socday leeligoodii 2 midhubu waa anigaa ku diray mid walba waxnaga ka sanayeen waxnaga ku kala duwanaayeen mid walba siisa insha allah inaga shaqaysaan rajaynayaa intaynu casharka ku xiga arday ku kulmi doono waxaan idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh